مر لباد وحن سوحي قلنا الدستور اللي كجورني واهرة والليح ذن كيها هذا لا دستور ما سمعيننا دستور لنسق سوحي قلنا ايه اينا السعاد وقوع قيحنا حدودات مريد فدرالك الصوماليا وحدودها لبادي قبل امدو قرطة مقالاء شافعي هاي بلقو جرتا واشكية قولي عصوب عن صوق عليها هذي قولي كله لقو جرانا هلقو داية هذي كلنا شافعي بان هي شافعي هلقو قرطة مذهب شافعي هلقات هذي ليا وذا حرميان قدو بمشاقينيان مركة تاسين تاسان كليان قال لسوقو حينين سياسة دانو باكسي فوقتاهي قبل الصوماليات ومواطنين oo dalkan xuquuq ku leh ee awlaadoodii inay meelaha kula dhiban yihiin inuu dhibaato haysto ay ka mid yihiin arday hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu arday inta Muqdisho ka dirtay oo passport Soomaaliya loo sameeyay ee Turkiga waxbarasho ugu dirtay passportkii markuu ka dhacay safaaradda Turkiga ay u diiday hadda taagan kiiskaas aa taagan warka ma buu kugu badbadinay 47 u soo kacay anay gudoomi waa iga joojisay aad ugu xumahay fikirkii ahaa in sunni lugu darana ayadana waa wada qabnaa badankeenu waa la soo wada jeediyay intii hore u hadashay inta kalena inay nagu raacdaan rajaynaya in lagu daro ee diinta islaamka oo sunni ah in lagu daro arintaasii waa muhiim een hadii horta maqala shaafici ahayn baa lagu jirtaa waa shakiye qoliyo cusub baan soo galay hadii qoliyo kale lagu jiraana هل لغو داية هدي كلنا شافع بان هي شافع هل لغو قرو هدى موغي موقتا وحال لعي كرتا قولي كلنا يدل كي يمادين ما انتا مركا لفيريو باهيدا جيرتا مذاهب تا اسلام كو دان مركا لسخدرو او مقا اسلام كا ايا تحدي ادك كجره لانه شروع متطوره هو اد نلاش اولاج عن قاداي با عريري حوق بدا كوهي سمركا ملكستو اسلام كا لغفا عريري سنكرو نظام سياسي iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo lagu hormarin karo in laga faa'iideystaan u baahanahay bunuugta hadda islaamiga shaqeynaya madhab shaafici hal qaat hadii la wada xirmayaan gudoba ma shaqeynayaan marka taas intaas aan kaleeyaan aad isugu waxaynin siyaasadana waa kasii fogtahay qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad oo ka hadlaysa xuduudaha mar labaad waxaan soo xigelinaa dastuur aynu ka guurnay waa hore oo lixdankii ahaa haddana dastuur baan samaynaynaa dastuur lanasaqe soo xigan maayey aynu si cad ugu qeexno xuduudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa xuduudaha labadii gobol ee midoobay weli waxaad moodaa midowga iyo labada gobol in maaragtay aan si loo guuray marka waxa la soo xiganayaa dastuur isaguba maaragtay soo xiganaya act of unionki markaa si cad aan ugu sheegno oo nidaana xuduudaha jamhuuriyadda federaalku waa xuduudaha labada gobol ee midoobay lixdankii ay lahaayeen ee aanu ka saarnay xigashada dastuurka meesha laga leeyahay horta dowlad goboleeda qoran dastuurkana hadda dib usixid lagu sameynayaa waxaan qabaa sida sharcigaba xeer loogu bedelay meelaha dowlad goboleedyada ay ku qoranta oo dhan in maamul goboleed laga dhigo sababtoo ah dowladda waxaa la adeegsanaa magac dowladeed heshiisyaana lagu soo galo caalamiga mararka qaarna waxaa laga yaabaa in loogu soo gabadaba meelahaas marka inaan cadeenno in sida loo kala sareeyay awoodaha dastuurkeena wax badan oo iska horkeenaya in la qeexo in dowlad goboleedka meeshaas lagu cadeeyay meelaha hadda waxaa qoran meeshaan heer dowlad goboleed haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda qoran marka meeshaas in waxaan qabaa aragti ahaan maamul goboleed lagu bedel iyo dowladaha hoose caasimadu waa inay muxuu ahaa maalin walba waxaan rahnaa baarlamaanka soomaaliya ayaa soo saaraya waa kii aan soo saari lahayn idinkaa soo qori inaad ka reebtiin ood u reebtiin cutubka shanaad berina waxaad ii doontiin cutubkii laxaadaan waxa weli marka intii geedba geed aad ugu muxuu ahaa dabcan annaga shaki waxaan qabnaa in sababta loo reebo ay tahay dibidaabi kale oo caasimadda lagu sameynayo caasimaddana gudigeen waa wada simanahay waa caasimad soomaaliyeed laakiin xaquuq baa ka maqana xaquuqdeeda iyo muxuu ahaa haybadeeda inaan cadeyno oo aan ku qorno oo weliba aan ka bilowno iiday ahayd marka taasina tan caasimaddan ka leeyahay qodobka lixaad faqradiisa afaraad waxaa ku jirta bilad sharafta calanka heesta qaranka ee jamhuuriyadda
iyo maamuska ay mudan yihiin dadka mutaysta waxa heer gaar ah ku soo saaraya baarlamaanka federaalka Soomaali waxa ka fahmay lama arko hadaan run sheego macnaheedu waxa laga wadaa yaani waxa laydaan in madaxweynayaashu bixiyaan ma laga wadaa abaalmarinada madaxweynayaashu bixiyaan haddii si kale in loo dhigay baaladan ha oo loo xiro qofka oo bilada oo bixiyo waa fiican tahay waliba لأن هذا والله إسكب بحياه واحد سبب له بحياه يصير له بحياه لما يقع أنا حير لقى سبيه لكن لما فهم يكره هذه قرالية هذه سوا واحد أي تاي الله جل عيب ويرام بقول كيف صدق إن الله قد رواه وارك ما بكو بد بدنا أفرت إن تدوام أسوق عيني قدومي وإيج جو جسي هذا أو حماي وحاوى تصورك أنا جبنا هان إن واحد لا أنت أسوء استعجي سد أو هد أقرية هاي ودم بدن أو كسبرتي الله كأنا قري bay cad ii waxa saaxadna loo qoro hayaa ani waxaan diidanahay in geedkan la taabto kaliya wuxuu ka dhiman yahay inta ka qaldan siiqooyinka in laga saxo oo xuquuqaha mataqaana sida mataqaana fulinta oo kale oo iska hor imaanay kaliya in laga saxo u baahan yahay sida oo hadda u qoran yahay siiqooyinkiisa sharci ahaantiisa loo yaraa qoray siiqooyinka loo yaraa yaqaan iyo xeel dheeryaal متقانا إكس برتا دونك لغا كان إلى سود أفريقيا لغا كان ودم دي جي إيت كان لغا كان قف هذا سان أقولي كرا مالها جاب كان هنو يعني نلغو فر فرين هديك على هداي شغال كأستان تقرنك أو سوماري شنت إسكو هاي شنت عن هدي اللي واي لا بدن شغال أنا جوال لوني مدام بحنا هنا أو حلق الشيء جاي فر فرين تام بدن جيت كان حلق الداي إلى أفتيد الله بقى هذاي أنا جو حان كبا إنه سان هذا أو نقول كي أفكر ما يجا هاي asigoo saan ee lagu soo daro wixii ka qaldan laga saxo nuqulkii maayiga ahay lagu soo daro saan ahay marka ma taqaanaa oo la keenay ugu dambeeyso oo la rabay in la mariyo baarlamaanka wuxuu ka dhiman yahay waa nuqulkaas maayiga ee bas sida uu qoran yahay dastuurkan okay waay in jinsiyadda Soomaaliyeed ay tahay isir aabo hooyo hooyo ka yimid oo abka ab ah inuu yahay saasna aan mugti lagu gelin waxyaabo kale oo iska technical badan baa noo yaala oo siyaasadeed laakiin sida waxyaabo muhiimka ah oo koway tahay diinta dhulka dhaqanka luuqadda iyo jinsiyaddaba inaan marmarnaba madmadow la gelinin jinsiyadda soomaaliga qofku waa waxay u dhalato siyaasad loogama qaadi karo dambiyo gal looma qaadi karo qof bini'aadan oo jinsiga waddankiisa looga qaadi karo waxaa ka muuqda labo arrimood meeshaan mid kan aan sheegayo ah gacmo kale oo Soomaalida ku weedahay inay ku jiraan meesha iyo diktatooriyad inay soo socoto oo la rabo ay hadda bilaaw u tahay diktatooriyadu waxa waa waxyaabo bilaaw waa waxa waa qof in la dhaho jinsiyadii loo bareero jinsiyadii qofka in laga hadlo Soomaaliga qofka Soomaaliga waxaaba loo ogolaaday inuu jinsiyad kale qaado karo qofka see marka tii uu dhashay oo abtiriska ahayd oo dhiyaanaad ahayd looga geliya hadal iyo waa laga hadlaa فقرد صدحات وحريبا عيد الدين الإسلام كا يسمعين تفلكستا وموجنا يا نعيب وحمحوها هاي وحقرنا وحريبا عيد الدين الإسلام كا كراهية ديدا بقرة مركا إيرجا كراهية إن ماشاء الله كسارو أول يراهدو إيو سمعين تفلكستا وموجنا يا نعيب موجنا يا دين توقبو فلكستا ونعيب موجنا يا إن محوها ee oo hay laga saar la yiraahdo ama wax u dhimaya marka taasna intaasan ka oran lahaa qodobka sideedaad wuxuu ka kooban yahay hadda saddex farqadood in farqa afraad lagu soo daro oo dhahayso aabo kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Soomaaliyeed cunuga ay dhasho si automatically wuxuu ku noqonayaa citizen oo Soomaali ku noqonayaa ee ruuxeeda in qodobka farqadaas lagu soo darana waa codsanayna waayo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waxaa loo sameystaa marxalad markii lagu jiro in looga baxo marxaladaas hadda gabdhaha Soomaaliyeed way haystaa cadeynteedana waa recorded waa la hayaa gabdha Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dalkan xuquuq ku leh ee awlaadoodii inay meelaha kula dhiban yihiin inuu dhibaato haysto ay ka mid yihiin arday hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu arday inta Muqdisho ka dirtay oo baasboor Soomaali loo sameeyay ee Turkiga waxbarasho ugu dirtay baasboorkii markuu ka dhacay safaaraddii Turkiga ay u diiday hadda taagan kiiskaas taagan
marka in xal loo rabaa loo baahan yahay shuruucdana dalka waxay u sameysaa marxaladda ama dhibaatada taagan markaas in looga baxo marxaladdaas gabdhaha Soomaaliyeed dibkaas haystana in laga baxo muhiimadeeday leedahay waana xoojineynaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet